munaasabad lagu maamuusay 88 sano guuradii ka soo wareegtay markii la qoray afka Soomaaliga ayna kula lamaanan tahay 78 sano guuradii ka soo wareegtay dhalashada wargeyska dalka ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin hore xilal uga soo kala qabtay dowladihii soo maray dalka senator oo wasiir ka tirsan xukuumadda haatan shaqeysa qubaro fanaaniin majaajilistayaal iyo marti sharaf kale dhammaan dadkii ka hadlay munaasabada ayaa isla qiray muhiimadda ay leedahay xuska maalintan oo kale ee lagu dhiirigelinayo qorista iyo akhrinta afka Soomaaliga iyagoo ka sheekeeyay sooyaalka taariikheed ee uu xambaarsan yahay afkeena hooyo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiwaxid Goonjeexo isna horey u soo noqday ra'iisul wasaare ku xigeen iyo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadashay munaasabadda. Dad aan maq arkaya hadda af Soomaaligii ku dheehaya af Ingiriis. Iyana insha Allah waa ku gudbi doonaan. Laakiin baraarujin badan bay u baahan yihiin in halka af Ingiriisiga ay ka tiigsanayaan af Soomaaliga inay xoogga saaraan. Waa aragtidaada lagu qiimeyn doono. Waxay saameynaysaa noloshaada iyo mustaqbalkaada ay saameynaysaa waxa qortid waxa reebtid adduunkaada iyo aakhiradaadana way saameynaysaa waxa laga yaabaa waxun ood qortay inta la akhrinayo in adiga oo dhintay oo toobaduna ka xiran tahay oo aan camalna samaysan karin in xumaantiisu kuu socoto adoo godka ku jirtid waa waxa ugu xun marka in waxa la qorayana laga fiirsado oo wax naafica la qoro nimankii hirgeliyey in badan baa 40-ka Ingiriis iyo Talyaaniga ma ku hadli jirtay Ingiriiska iyo Talyaaniga meel shaqal yar ku jiro macnaha ah ku jirto yaa shaqal dheer loo akhriyaa Ingiriiskana waa loo akhriyaa Talyaanigana waa loo akhriyaa Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed haatan ay u muuqanayaan kuwa ka sii guuraya afka Soomaaliga maadaama ay ku dhexmilmeen afafka kale ee qalaada yaa halkan inuu soo galeeyo albaab wax la yiraahdo albaabku talo ma kala fura mise waa meesha banaan midna waa afaf midna waa buuxsin afaf baad leedahay waa buuxsin baad ku soo xidhay yaa laakiin halkan waxa lagu albaabka albaab ii soo iibi iyo albaabku furay labadii waa albaab meel carabi laga hadlayo nimaa afka laga hadlo albaab baynu nimi gidaar baynu nimi jumhuuriyad baa nimid dowlad baa nimid wasiir baa nimid ra'iisul wasaare af kalaama ku hadlaynaa yaa fanaalkii iyo fijaankii iyo bitiinkii iyo qudihii iyo malagsihii iyanu ka nimi malqaacadii baasiye bariis uma qalabsanayna marka hadda afkii halkii buu yaalay aniga waxa la tahay dadkiina afka ka shaqeeyo waxa ay tahay inaad soo qaadaan afka oo afkeena ku hagaajisaan oo aan laba mid u noqono adduunku waa kelmado marka la eego ama waa la yeeshaa oo afka ka mid noqotaa waa la ixtiraafaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Professor Cusmaan Abuukar Dube ayaa soo xiray munaasabadda 1973 22-kii January-na halkan sida Goonjeex sheegay madaxweyne ku xigeenkii General Ismaaciil Cali Abuukar baa ku dhawaaqay wargeyskii ugu horeeyay ee af Soomaali lagu qoro taariikhdaas ayaynu leenahay oo aynu u soo marnay qoraalka iyo afka iyo farta waxa laga faa'iiday midnimada koo waxa ka afarta iyo qoraalka dadku af Ingiriis kuma wada hadlayn af Talyaanina kuma wada hadlayn mana wada qorayn boqolkiiba shan wax ka yar ayaa dadka wax akhriyay waxna qorayay markii af Soomaaliga la qoray sida ku qoran dhammaan bugaagta la qoray laga qoray waxqabadkii dowladdii Soomaaliya boqolkiiba 80 ayay wax akhris qoristu tagtay from 5% to 80% ayay kacday taasi waxay kaloo taasi waa taariikhda hore maantadan waxa dhalinyaradu isku afgartaan ka Norway jooga iyo ka Mareykan jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Yemen jooga carabiga wax ku qoraa intuba waxay ku wada communicate gareeyaan ku wada hadlaan isu qoraan waa af Soomaali dunta Soomaali ay kala furfuri weydeena waa afka iyo qoraalkiisa
زكريا أحمد موسى تي في قشبلة مقدشو. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.